waxa markii ugu horeysay si toosa u soo ifbaxaya saameynta siyaasadeed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku leeyahay taliska booliiska soomaaliyeed. magacaygu waa ayaanla xuseen cabdi. ku soo dhawaada tusmo cusub oo ka mid ah hanoolaato. hanoolaato waa madal dadweyne oo looga hadlo isbeddelka nolosha bulshada soomaalida, saameynta go'aanada siyaasadda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada. ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri hanoolaato. booliisku waa hay'ad qaabilsan nabadgelyada dalka. waa hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladeed ee ka madax bannaan siyaasadda. laakiin soomaaliya oo waqtigan lagu tiriyo xilli xasaasi ah oo ay doorasha dalka ka jirto, booliisku waxa uu qayb ka yahay loolanka siyaasadda, waxaana uu ka baxay shaqadii loogu talagalay. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal maxamed xasan xaamud ayaa markii ugu horeysay bidhaamiyey kaalinta booliisku ku leeyahay siyaasadda dalka, isagoo sheegay inay taageerayaan musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud. baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ku jirta saddex sarkaal oo booliis ah. mudane madaxweyne waxaa ka mid ah aqalka sare, sarayagaas cabdi xasan cawaale qaybjiid waa ku tashanaysaa de ilaa idma codkii booliiska waay booliiskaas kale codkaas. waxaa kaloo ku tashanaysaa sarayagaas shariif sheekuna maye oo gadaashaada fadhiya isna waa aqalka hoose cod booliis codkaas waa ku tashanaysaa. waxaa kaloo iyana sharaf ku ah mudane madaxweyne raggii adiga aad darajada u xirtay eedan xidigalayaasha ahaa ee 19-ka jaamiciga ahaa nin ka mid ah oo la yihaahdo laba xidigla maxamed ibraahim cabdi diyeeshi asna wuxuu ku soo baxay aqalka hoose codkaasna waa ku tashanaysaa. madaxweynaha oo ah qofka ugu weyn ee uu xil ka saaran yahay ilaalinta sharciga dalka waxa uu madaxa u ruxayay hadalka taliyaha ciidanka booliiska, isagoo aan marnaba muujinin dareen ah inay qalad tahay in ciidamadu ay ku milmaan siyaasadda oo ay dhinac taageeraan. mas-uuliyadda madaxweynuhu waxay ahayd inuu taliyaha iyo guud ahaan ciidamada u sheego inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda dalka oo ay ku ekaadaan waajibkooda dastuuriga ah ee ilaalinta nabadgelyada. haddaba waxaa isweydiin mudan sidee jeneraal xaamud ku noqday taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed marba haddii uu yahay qof xirfadiisa booliisnimo ay heerkaasi gaarsiisan tahay. maxamed sheekh xasan xaamud waxa uu ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumaddii ra'iisul wasaare cabdiweli sheekh axmed, waxaana uu xukuumaddaasi ka ahaa wasiirka gaashaandhigga dalka. xukuumaddaasi markii ay dhacday kadib, xaamud oo xil heer wasiira ka soo qabtay dowladda waxa uu madaxweynaha soomaaliya u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed. waxaa kale oo iyana xusid mudan in jeneraal mukhtaar xuseen afrax oo ah taliye ku-xigeenka booliiska soomaaliyeed uu ka qayb galay doorashada baarlamaanka soomaaliya isagoo aan ka tegin shaqada booliiska. inkasta uusan ku guulaysan doorashadaasi, haddana waa nin damac siyaasadeed qaba, welina haya xilka taliye ku-xigeenka booliiska soomaaliyeed. soomaaliya wax lala yaaba ma ahan in saraakiil siyaasi ah sida jeneraal xaamud iyo jeneraal mukhtaar ay ugu sarreeyaan mas-uuliyadda ciidamada nabadgelyada dalka ee booliiska oo ah hay'ad ka madax bannaan siyaasadda. lama oga sida ay arrintani u arki doonaan musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada dalka, kuwaasi oo qaarkood horay ugu eedeeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ku takrifalo awoodda xafiiska. waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. waa ayaanla xuseen cabdi oo idin leh nabadgelyo.